madaxweynayaasha galmudug iyo jubbaland oo isaga baxay shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee garoobe. Ciise dagaal oo looga soo warinayo inay ka taagan tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhowaad 10 qof oo ku dhaawacantay qarax maanta ka dhacay xarun maxkamadeed oo ku taala gobolka Bari. Ra-iisul wasaare ku xigeenka dalkana maanta kumanaan arday ayuu u furay imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda qaadayso. Liban ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta la soo taagay maxkamad ku taala magaalada Hargeysa. Madaxweynayaasha maamulada galmudug iyo jubbaland axmed ducaale geella xaafi axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa isaga baxay shirka madaxda dowladda soomaaliya iyo ka maamul goboleed uga socday magaalada garoowe ee xarunta maamulka puntland. Dhinaca kalena waxaa lagu soo warramayaa in xiise dagaal maanta ay ka taagan tahay magaalada kismaayo oo xarun u ah maamulka jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey waxaa isha ku hayay inoona faahfaahinaya wariyaheena cabdiqani cabdullaahi ibraahim. Shirkii muddada toddobaadka ah ee magaalada Garoowe u joogeen ugana socday madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa khilaaf badan oo hareeray kadib waxa isaga baxay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Galmudug. Ka bixitaan uu uguma aysan dhaafin shirka ee durba maanta ay diyaarado ka raaceen magaalada Garoowe ee shirka uu ka socday, waxaana Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland uu gaaray magaalada Kismaayo halka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaafna uu Nairobi u safray. Madaxweyne Xaaf ayaa intuusan Garoowe ka dhoofin warbaahinta siiyey hadal kooban, waxaana uu ku sheegay in shirkii uu ku soo dhammaaday is-afgaranwaa, isagoona ku tilmaamay mid ku soo dhammaaday si aanan u wanaagsanayn dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed. Ka baxayna magaalada Garoowe waxaa soo gabangaboobay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaas oo runtii ku dhammaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna laguna farxin. Laakiin waa Soomaali baa la yahay, waa la isu tegi doonaa midha, waa la heshiin doonaa maray taaba. Laakiin hadda nasiib darro dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka ka mid ahay arrinta galmudug oo aad ogtihiin haalkeeda oo ay aad iyo aad maaragtay gardarro iyo colaad badan ku hayaan arrintii khayraadka, middii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aad iyo aad ayaan uga xunaa. Intaasoo dhan dowladda federaalka ay wacyi diiday inay ka garowdo weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka labadoo baarlamaanka yaalin, kaa baarlamaanka ha yaaleene midkan doorashooyinka. Axmed Maxamed Islaam Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa isaguna gaaray magaalada Kismaayo oo xarunta maamulkiisa ah. Weli Axmed Madoobe ma uusan la hadlin warbaahinta intii uu ku sugnaa Garoowe, iyo hadda oo uu Kismaayo gaaray waxaasa uu shirka kala mid yahay madaxweynaha Galmudug oo khilaaf iyo isfaham darro waxyaabihii laga hadlayay uga baxay, sida ay inoo sheegeen saraakiil ka tirsan Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa eeda ugu badan ee dowladda uu jeedinayo ay tahay inay isku dayeyso faragelin ku aadan doorashada madaxweyne ee maamulkiisa loo qabanayo bisha Agoosto ee sanadkan. Xaaladda magaalada Kismaayo ee madaxweynaha Jubbaland tagay ayaa maanta iyaduna ay tahay mid kacsan oo dagaal laga cabsi qabo. Dagaalka laga cabsi qabo ayaa ah mid ay xiisadiisa u dhaxayso Axmed Madoobe iyo sidoo kale musharaxiinta qaar oo Cabdinaasir Seeraar ugu horreeyo, kaasi oo ilaaladiisa iyo askarta Jubbaland maalmo ka hor isku rasaaseen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Wariyaasha madax bannaan ayaa sidoo kale maanta dib looga celiyey garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, isagoona sidoo kale madaxweynaha Jubbaland haatan uu kulan gaar ah la leeyahay saraakiisha amniga ee maamulkiisa. Garoowe waxaa laga dhowr sugayaa haddii ay ku kala tagayaan iyo sidoo kale haddii ay warka soo saarayaan madaxda ku haatay shirka socday, iyadoona sidoo kale haatan lagu soo warramayo in gudoomiyaha gobolka Banaadir isaguna safar u soo jeestay. Wamaasantahay Cabdiqani. Ku dhawaad 10 qof ayaa ku dhaawacantay qarax maanta ka dhacay xarun maxkamadeed oo ku taala gobolka Bari, sida warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Cumar Maxamed Soomane. Inta la xaqiijinayo 8 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen qarax xoog leh oo maanta barqadii ka dhacay afaafka hore ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo ku taala magaalada Boosaaso. Qaraxa ayaa la sheegay in lala eegta gaari uu leeyahay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Abuukar Cabdinuur,
waxana dadka ku dhaawacmay la sheegay inay ka mid ahaayeen garsoore ka tirsan maxkamadda taliyaha ilaalada maxkamadda ciidamo iyo haween ku ganacsanayay afaafka hore ee maxkamadda oo maanta qaraxa uu ka dhacay gudoomiyaha maxkamadda abuukar cabdinuur ayaa iminka ku sugan magaalada garowe ee caasimadda maamulka puntland halkaasoo howlo shaqo uu u joogo dadka ku dhaawacmay qaraxa waxaa la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada boosaaso halkaasoo xilligan lagu daweynayo waxaana wararku ay sheegayaan in laba ka mid a dadka dhaawacyadu ay soo gaareen xaaladoodu ay tahay mid aad halis u ah ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi sidoo kale ma jiro ilaa iyo xilligan wax waraah uu ka soo baxay dhanka mas-uuliyiinta laamaha amniga maamulka puntland oo ku saabsan qaraxa maanta ka dhacay magaalada boosaaso qaraxa lala eegtay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari ayaa ku soo beegmaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay maxkamadda ciidamada puntland ay xukun dil iyo xabsiyo ku xukuntay rag lagu eedeynayo in ay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha daacish iyo al-shabaab oo dagaal kula jira maamulka puntland magaalada muqdisho haddaan usoo laabanana maanta kumanaan arday ayaa u fadhiistay imtixaanka dugsiga sare ee shahaadiga ah ee qaadisa dowladda soomaaliya waxaana furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed wariyaheenna yuunis duraan cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya wasaare ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka 2018-2019 kaasi oo ka bilowday magaalada muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedyada marka laga reebo maamulka puntland oo isagu si gaara imtixaankaas u qaadanaya tirada ardada u fadhiisata imtixaanka shahaadiga ayaa gaaraya maanta 31,500 oo arday sida uu u sheegay warbaahinta wasiir duulaha wasaaradda waxbarashada soomaaliya cabdiraxmaan maxamuud maxamed jaabir ardada sanadkan u fadhiisata imtixaanka shahaadiga ayaa waxaa ka mid a markii ugu horreysay burburkii dowladnimada kadib ardada qaba baahiyaha gaarka ah mahdi maxamed guuleed qadar oo ka hadlay daafurka imtixaanka shahaadiga ah ayaa waxa uu dhiirigeliyey ardada u fadhiisanaysa guud ahaan imtixaanka shahaadiga ah isagoona laga baryay in imtixaanku alla u fududeeyo ra-iisul ku-xigeenka xukuumadda mahdi maxamed guuleed qadar ayaa daafurka imtixaanka shahaadiga waxa ku welinayay wasiir duulaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka banaadir ammaanka goobaha imtixaanka lagu qabanayo maanta ee magaalada muqdisho iyo magaalooyinka kale ee gobollada dalka ayaa si weyn loo adkeeyey iyadoo loo xilsaaray ammaanka goobaha askar ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliya imtixaankan ayaa lagu wadaa inuu socdo muddo dhan 5 maalin maalinta arbacada ay soo socoto taariikhdana ku beegan tahay 15-ka bishan ayaa lagu wadaa in la soo gabangabeeyo waa mahadsantaa yonis diyaar garowga xuska maalinta dhallinyarada soomaaliyeed ee s y l oo ku beegan 15-ka may ayaa laga dareemayaa magaalada muqdisho sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheenna maxamed cabdulqaadir jiirow iyada oo loo diyaar garoobayo xuska 7-ixsoonguuradii kasoo wareegatay maalinta weyn ee dhallinyarada soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka bishan may ayaa haddana waxaa maanta ololaha isxilqaam ka qayb qaatay in ka badan 100 dhallinyaro ah ololahan oo hore daha uu uga rogay madaxweynaha dalka maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa waxaa maanta lagu nadiifinayay taalada s y l halkaas oo ka mid ah meelaha la tago marka ay socoto xuska maalinta dhallinyarada s y l ololaha isxilqaan oo ay maanta sameeyeen dhallinyarada qaranka soomaaliyeed waxaa kormeer ugu tegay oo hoosha kala qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya sida wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha khadiije maxamed diiriyo taliyaha ciidanka asluubta jeneraal bashiir maxamed jaamac iyo xildhibaan cabdifataax qaasim oo ka mid ah xubnaha dhallinyarada ah ee ku jira golaha shacabka qaar ka tirsan dhallinyarada maanta sameysa isxilqaanka ayaana la hadlay anigoo magacaygu luul salaad ibraahim ahna gudoomiyaha ururka dhallinyarada maslaxa qaran waxaa farxad weyn inoo ah tiimkeen iyo maslaxa qaran oo garbeyga taagan iyo dhammaan wasaaraddii agaasimihii wasiirkii dhammaan inaan maanta ka qayb qaadano si wada jira barnaamijkii soo socon jiray muddada isxilqaan balse annaga nooga duwan maanta muddooyinkii hore maxaa yeele waxaynu ku weynaynaynaa toddobaadkii aasaaskii xorriyadda dhallinyaradii keenay ee s y l waxaa farxad weyn inoo ah dhammaan ururadii bulshada rayidka iyo wasaaraddii oo wada socda inay halkaa yimaadaan kana qayb qaataan isxilqaan magaciigu waa cabdisamed maxamed xasan ugu horeen waxaan halkan ka salaamaa wasiirka sportska ciyaaraha wasiir khadiija taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed tali bashiir xildhibaan cabdifataax iyo dhammaan ciidanka dhallinyarada ah iyo ururada bulshada soomaaliyeed halka meeshaan waxaa u joognaa maanta in aan ka qayb qaadanno isxilqaan aan ku dhiseyno taalada dhallinyarada soomaaliyeed ee s y l bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa khadar cabdi cabdilaahi ka socda naadiga akhriskii qoraalka banaadir iyo guud ahaan bahda akhriskii qoraalka maanta waxaan rabaa horta marka ugu horreysa inaan u hambalyeeyo dhammaan dhallinyarada soomaaliyeed oo ay ku beegan tahay toddobaadkii dhallinyarada khaasatan 15-kii may oo iyadu fooddaynagu soo haysa
maanta waxaan u imannay barnaamijka isxilqaan waxay tiraahda soomaalidu masjid masjidna dhagax dhago madalna markhaati dhigo maanta dhallinyarada waxay u tahay fursad jaanis waxay u tahay ay ku dhisan karaan dalkooga waxaan u mahadcelinayaa runtii wasaaradda dhallinyarada oo fursad u siisay dhallinyarada inay ka qayb qaataan dhismaha dalkooga sare guud bashiir maxamed jaamac taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ciidankiisu ay u taagan yihiin sidii loo qurxin lahaa taalada Israa'il si xariga looga jaro maalinta 15 May oo ah maalin dalka oo dhan looga dabaaldego xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed baaxadda hawsha ka socota neeshan taas oo aad iyo aad ugu mahadsan yihiin farsamayaqaanada iyo injineerada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo shaqadan si xoolo leh ku wada sidoo kale muxuu ahaa madaxdii qaranka ee noo xisaartay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha oo ayagu guud ahaan dusha ka hagaya mashruuca isxilqaan una igmaday ciidanka asluubta Soomaaliyeed inuu shaqadan fuliyo marka ku soo dhawaada goobtiinii xarunta Israa'il annagana Ilaahay idinkiisa saad u jeedaan macalla wasiira waxa ciidan iyo farsamayaqaan iyo shaqaale ku jira waad u jeedaa waxaa laga shaqeeyaa hadda hameenaya maalin shalay oo jimcaheed haddaad imaan lahayd ilaa xalay 6 saac saasay shaqadu maxaa u socotay ugu dambeyn Khadiija Maxamed Diiriye wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa sheegtay in dib u dayactirka taalada ay ka mid tahay u diyaar garowga 15 May maanta waa 11 May waxaan taaganahay sida loo wada jeedo taalada Israa'il oo ku astaysan taariikhda dhalinyarada Soomaaliyeed 13kii ku tilmaaman waxa jooga xildhibaanada aldoorkii dhalinyarada xildhibaan Cabdifataax xildhibaan Seyse ay jooga xildhibaanada golaha shacabka ururada madaxa bannaan ee dhalinyarada oo ugu horeeyo ururka dhalinyarada qaranka iyo ururada kale ee ka jira dalka gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho iyo daladaha dhammaanteen waxaan u taaganahay sidii aan uga qayb qaadan lahayn haddii Allaah awood loo ogolaado diyaar garowga xuska 15 May tani waxay qayb ka tahay marka dib u dayactirka taalada inaan ka wada qayb qaadano oo maanta dhalinyarada iyo wasaaradaba aan gacmaheena ku dhameystirno haddii Allaha uu dalo ogolaado codkaas aad noqleysaan waa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo ka hadlaysay u diyaar garowga maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed.